قوارج ميل جوجته خير ملها ربنا كمدؤ ميل برواقي سنة ماها ميل وحلوق برتنا ماها ميل في عنا ما انت سو حسيدر ان اذا ما اي كانان وحي كانان افرت برجو ايغو اسكو قبيل هنا كانان ايغو كل جهه هي كانان انغونا مركي ان جوجنو دولدنمده اي مركي ان جوجنو سومااليدان عادي اه waxaan dhahnaa meel hebelan ku agnahay ee meel hebelan joogna ee ag hebel hadii la soo gaaro ag hebel waa in maaragtay la gaara anagu saleebana la joogna maanta hadii Ilaahay raado waan soo dhaweeyeen ciidan far badan aan wadnay meel lagu furi karaa waayareed meel lagu aamin karaa waayareed reer xaj saleebana u nimid anagu maxamuud hiraaba oo qof kale la socono dudubla waan soo dhaweeyeen وأنا soo wadeen aaga ayaga ay joogaan aan joognaa maanta waxaan rabnaa xabadi ka soo dhici lahayd dhanka xiin dheerana inaan anaga isku dhignaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo waxaan kaloo rabnaa shar xiin dheer dudublaha degan xabadu haday ka soo dhacdo qayb reer xaj saleeban soo marid xabada meeshan ka soo dhacdo anaga soo ridna anaga baawurtida gaashaamoon wadano anaga ciidankeena wadano annaga idin soo aadnay saleeban hadoo garabna sii haayeen diidimeen alxamdulillaah aan leena abaala oga heena galabta waa dhabowday kar hari maayo anigu walaal meel dhow hari hadii alla idmo noolahay ka hari maayo xiin dheere meesha la yiraahdo ceelbuur meesha la yiraahdo ceelgaras kulli waa la tegeyna hadii alla yiraahdo dadka nagaana iskuma diri kartiin waana ka digtoonahay sida aad la sheegayo walaalaha naga aad isugu dirteen annagu waa ka digtoonaa biidnillaahi kariim ilaahayna waxaan ka baryaynaa siriqa aad dhigaysaan inaanan ku dhicin annagoo walaala ah gacmaha ishaysanna baanu saar wada soconaynaa maantii koowaad oo halkan aan midna waxaan nidhi halkaa xuduudaha dudublana waa aqoonsannahay meeshaasna waxa weeye beenta ay idiin sheegayaan iyo kala qoqobka dadkanaga qaadan mayno sidaas awgeed waa guulaysanay qaadan mayno waa dhannahay wakaa raggii ilaahayna walaalaheen maxamuud hiraabna hor socdaan haatan aan u dhannahay ciidanka halkaas joogo dowladda federaalka galmudug daraawiista galmudug nuuc kasta isugu jira baan la soconaa